qaar ka mid ah shacabka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga oo waramay warbaahinta ayaa ka hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu magacaabay Xamse Cabdi Barre. Shacabka Jigjiga ayaa si weyn u soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha cusub oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaaladaasi oo xarun u ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Soomaaliya doorashada uu u doortay ra'iisul wasaare u magacaabo Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka ka hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Xamse Cabdi Barre uu yahay nin karti leh kana soo bixi kara hawshaas jagada loo idmay. Aad baan ugu faraxsanahay ra'iisul wasaare Xamse sababtoo ah waa nin Soomaaliyeed oo aqoon yahan ah, kartina leh uu kaga soo baxo jagadaasi. Dhanka kale, jaamac oo isna ka mid a isla dhalinyarada magaalada Jigjiga ku dhaqan ayaa sheegay in taariikh cusub tahay in madaxweynuhu soo xusho nin ay isku xisbi yihiin isla markaana ay muddo soo wada shaqeeyeen iyagoo ahaa saaxiibo isku dhow. Waa taariikh ugub ah in dadka Soomaaliyeed in maanta madaxweynuhu u soo xusho nin ay isku xisbi yihiin muddo dheerna soo wada ahaayeen saaxiibo isku dhow. Sidoo kale, shacabka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ra'iisul wasaaraha cusub duco iyo hambalyo isugu daray iyagoo yidhi, "Allaha kugu astaro xilka aad u qaaday shacabyadka Soomaaliyeed." Dareenka shacabka Jigjiga ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in Xamse Cabdi Barre noqdo ra'iisul wasaaraha cusub, kaas oo haatan sugaya inay ansixiyaan xildhibaanada kadib uu u soo magacaabi doono golihiisa wasiirada. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba dhagta u taagayay qofka loo dooran doono ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, isla markaana isla dhexmarayay tuhuno badan iyo falanqayn ku saabsan qofka jagadaas qaban doona ugu dambeyntii magacaabista, ayaa wuxuu madaxweynuhu magacaabay Xamse Cabdi Barre, kaasoo u muuqday mas-uul waajibaadkiisa ka soo bixi kara. Waxaana hambalyo iyo soo dhaweyn heer sare ah loo soo kala diray ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.